odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka ee magaalada Gerbahaari oo maanta kulan isugu yimid ayaa sheegay inay weli sugayaan ballantii uu ka qaaday ra'iisul wasaare Roble shacabka ku nool gobolka Gedo oo ahayd in Gerbahaari ay noqoto goobtii ugu horreysay ee laga hirgeliyo doorashada ka dhacayso caasimadaha labaad ee maamul goboleedyada. Waxayna mar kale si wada jira uga codsadeen beesha caalamka, guddiga doorashooyinka, ra'iisul wasaaraha in si degdega loo dhaqangeliyo heshiiskii doorashada ee laga gaaray magaalada Gerbahaari. Annaga heegada haddaan nahay dhib gaar ahaan nahayst, qolo ballan nala gashaba waa nooga baxda, qoladii ballan naga qaadaba waa nooga baxda. Waxaan soo jeedinaynaa ballamada la qaado oo Ilaahay agtiisa laga ballan qaado oo ummaddiisa laga ballan qaado in la fuliyo ya xaq. Qoladii fulin weydana Ilaahay baa kula xisaabtamay iyo ummaddeeda. Ilaahay iyo ummaddii ay ballanka ka qaadeen baa kula xisaabtamaysa. Waxaan soo jeedinaynaa ballankii ra'iisul wasaarahana waxaan leenahay ballan baad ree gobollada la gashay, gaar ahaan meesha aan ka hadlayno waa Gerbahaari. Waxaad la gashay waa magaalo madaxdii Gedo, waa 8 degmo iyo ka kooban tahay oo magaalo madaxda hogaamiso, ayada lafteeda ballan la gashay. Ra'iisul wasaare ballankaas ka soo baxa. Ra'iisul wasaare meeshaa waa meeshii gobolka Gedo caasimadiisii. Waxaan ka hadlaynaa hoteelkii aan shalay kugu soo dhaweynay. Waxaa kaa sugaynaa wixii shalay aan kugu dirsanay. Wixii aad ballan qaaday oo lagu heshiiyey oo la saxiixay oo siyaasiyiinta iyo madaxweynaha iyo madaxweynayaasha iyo kulliin aad ku heshiiseen oo annaga aan ku heshiino in hoggaansanay, aan kaa sugaynaa. Ra'iisul wasaare haddaad isku dhacdeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa shaqsi weyn. Anagu waxaan nahay gobol baanna, gobolka u weyn Soomaaliya, gobolka ku xigaanna, ummad fara badan baa ku nool. Inaad la diritana waajib ma aha, inaad daba martana waajib ma aha. Ra'iisul wasaare, sidaan isla ognahay markii laga hadlayay arrimihii doorashada ee Samareeb 1-2 iyo waxyaalihii ka dambeeyay oo dhan, Gerbahaari hawsheeda ama gobolkan Gedo wuxuu ahaa budo gaar u tuman. Mar kasta waxay ahayd program gaar u tuman oo doorashooyinka macnaha markii laga wada hadlayay gaar issue looga hadlayay, sababtuna waa xasaasiyadda iyo waxyaalaha ka jira meeshan. Wixii ugu dambeeyey oo lagu heshiiyeyna ayadana waxaa kaga soo baxay qodobo si gaar u tuman oo macnaha gaar u ah iyo heshiisyo gaara oo ay khaas u xusan tahay ayada magaalo ahaan yaa ka soo baxay sidaan isla ognahay. Saa ogtahay ra'iisul wasaare, shirarka ayaga ee la isugu imaanayay dooda waa ka dhalanayay deegaankan magaaladan, sida laga yeelahayo dadka gudbinaya fikrado kale, horar u shidaya deegaankan, tanfaaya camal uga warramayay baa jira. Saa ogtahay dood kastoo la isugu imaanayay. Aakhirkii waa isla ognahay doodaas waxyaalihii ay gaartay inay tahay maaragtay adiga nafsadaada markii Kismaayo aad joogtay lagu yidhaahdo ma tegi kartid Gerbahaari, oo naftaada ayaa khatar ku gelaysa inay ahayd waxyaalihii lagugu cabsiinaya deegaankan laga sheegay. Waxaan bogaadinaynaa inaad maani waxa ayaka aadan dhag u dhigin deegaanka ay imaado waxa ka jira aad ogaato guddiyadii loo diray arrintaas oo loo xil saaray shirarka ka soo dhex baxay inay ayaguna imaadeen. Waxaa sidoo kale ayadan aan ka mahadcelinaynaa baaqa u dambeeyey ee guddiyadii halkaan imaaday heer wasiir lahaa iyo adigaba baakabki aad ka celiseen deegaankan oo ahaa inuu yahay deegaan nabada doorasho ay ka dhici karto, wax walba u dhammaystiran yihiin. Waxyaalihii tashuushka ah ee laga sheegsheegaya aad beenisay ayadana waan bogaadinaynaa. Ku kala garsoorto ummaddaasaana ka midna xuquuqda hadda aan ka hadlayna ma aha wax annagaan shalay yeelanay. 2014-kii ummadda Soomaaliyeed soo qaybsatay, 2004 imbagaati baa lagu soo qaybsaday, magac saxiix iyo magac gobol bay leeyihin xildhibaanada. Ugaasi saxiixay, siyaasiyiin baa saxiixay, gobol bay ku siixan yihiin. Maxamed Madoobe shal uba dhashay, waa waxaan 10 sano jirin. Xuquuqdaas waxaan leenahay ummadda ay leedahay waxaa lagaa rabaa inaad ugu door ugu maamusho inay yihiin dad Soomaaliyeed, inay yihiin dad berri cod ku siin kara, inay yihiin dad ummadda Soomaaliyeed oo gobol degan ayna qayb ka yihiin dadka xuquuqda kugu leh. Waad ogtahay ra'iisul wasaare halkaas sida sharafta leh lagugu soo dhaweeyey meesha uu ballan qaasa inuu la galay reer Gerbahaari. Sababta uu la galayana wax kale ma ahayn, meelaha kale waxay uga duwan tahay
garbaari waxa lagu galay heshiis gooni ah lagu galay lamid ma aha meelaha kale oo deegaan doorashada loo isteeyay lamid ma aha meel lagu dagaalamay oo maamul goboleedkii ay ka tirsanayd iyo ayadu intay isfahmi waayeen si gooni ah heshiis gooni ah loogu galay bay ahayd doorashadeedu waa xasaasi wey waxaa loo baahan yahay marka waxaa loo baahan yahay marka cidda ku shaqada leh oo hawshaas haysa inay ilaaliyaan dadka niyadooda iyo muraalkooda inay ilaaliyaan howl adigu aada leedahay in lagala hadla maaha in lagaa barbaryo ma aha sharafkaadaa ku jiro magacaadaa ku jiro magaca soomaaliyeed baa ku jiro waa la isfiirsanahayaa runtii annaga haddaan reer garbaari annaga humbaaleyn ma dhaqaano runtii ra-iisul wasaare waxaan rabaa wax yar inaan dad islaam aanahay diinta xaggeeda ballanta inaan wax yar kaa idhaahdo qur-aankeenu wuxuuna leeyahay wauufuu bilcaadi ina alcaada kaana mas-uulaa nebigeena sala allahu calayh wasalamna xadiid wuxuu ku yidhi kullukum raacin wakullukum mas-uulin can raaciyati qof walbo idinka mid ah waxbaa la raaciyey wixii la raaciyey buuna mas-uul ka yahay doorashada waddanka adigaa lagu raaciyey oo mas-uul lagaaga dhigay ra-iisul wasaare ra-iisul wasaare nin sheekh ah oo diinta aada u garanaya wadaadaha waa tahay waxaan kaa rabnaa ballantii aada qaaday inaad sideed uga soo baxdid berri ka maalin waa lagu weydiin doonaa keenin annagu doorashadan caag baa inta la goostaa lagu codaynayo lagu ridahaya waa caagagna waa haysanaa maxaan ku dhaha dad codeeya waa haysanaa dadkanagi waa noo joogaa dalkanagina waa jooga waxaan leenahay waxaan u fadhinnaa doorashadii xaq iyo xalaash ahaa oo baydhabo lagu soo galay heshiiskii baydhabo oo 17-kii Sebtembar yaan maanta u fadhinaa waxna kama bedelayno waxna kuma darayno guddoomiyaal ruqsiyayaad dhahdeen waa bedelnay kaalinta ku lahaa axmed madoobe taasay ahayd waxaan leeyahay wixii naga halaabo maamul goboleed uma haysanno meel kale